madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa nin Soomaali ah magaciisu yahay Amin Maxamed Ibrahim u magacaabay xilka agaasimaha waaxda dambi baarista ee Kenya oo magaceedu loo soo gaabiyay DCIA markii ugu horeysay dalkani Kenya ee nin Soomaali ah loo magacaabay madaxa dambi baarista Kenya Amin ayaa horey u ahaa madaxa waaxda wasaaradda arrimaha gudaha DCIA ee Kenya ayaa dawladda u qaabilsan dambi baarista guud waxa ayna dabagal ku sameysa dhammaan falal dambiyeedka shacabka iyo kuwa lagu tuhmayo siyaasiyiinta